tobankii sano ee ugu dambeeyay dalka Soomaaliya nidaam ahaan waxaa loo kala qaybiyay qaabka loo yaqaan federalism ama gobolaysi waxayna taasi ay uga dhigan tahay in maamul goboleed kasta awood ahaan dawladda laga siinayo xadka ama dhulka uu maamulo markaynu ka hadalno dawlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu ka mid yahay maamul goboleedka ugu baaxadda iyo dhulka weyn waxana ka soo galo markay doorasho ay timaado xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya haddana sidaasi ay tahay siyaasiyiinta ka soo jeeda iskuma soo sharaxaan xilka madaxtinimo ee dalka haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa arintaasi waa muhiimadda qormadeeda iyo inaan idin ifiyo mugdiga ku gadaaman arintaasi tusaale doorashadii madaxweynihii toonaad ee dhowaan dalka ka dhacday in ka badan 30 musharax oo ay ka mid ahaayeen Professor Cabdi Maxamed Kuuso iyo Cabdi Hooso oo labadoodaba deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed waana markii ugu horeysay oo loo arko musharax madaxweyne oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed labadani musharax waxay lahaayeen hami iyo aragti fog iyo inay beeneyaan halku dhigi ahaa ay raxwiin madaxweyne madhalaasa waxayna qabeen kalsooni wanaagsan oo salka ku haysay xildhibaanada baarlamaanka ugu badan oo ay ka soo jeedaan Koonfur Galbeed iyo inay taageero ay ka heli doonaan siyaasiinta iyo ganacsatada reer Koonfur Galbeed si ay ugu dhaweeyaan hamiyadooda ayna hiil iyo hooba la soo garab istaagi doonaan hase yeeshee waxaa dhacay wax ka duwan tii ay ku tahmayeen musharaxiintii madaxweyne ee ka soo jeeday Koonfur Galbeed haddaba maxay tahay sababta iyo halka ay wax ka qaldameen yaasa iska leh eeda guuldarada soo wajahday musharaxiintaasi su'aashaasi iyo kuwa kale waxaan hor dhigay qaar ka mid ah siyaasiinta iyo waxgaradka Koonfur Galbeed waxayna ay sheegeen in gadigood in mas'uuliyaddaasi ugu weyn ugana horeysa uu leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xilligan talada haya Cabdiciis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo isagu u ololeynay beddelkii musharaxiintii ka soo jeeday deegaankiisa eeda labaad waxay dusha ay ka saareen qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kuwooda ka soo jeeda Koonfur Galbeed shakhsiyaad ku jira jeebka madaxweyne Cabdiciis Lafta Gareen halka kuwo kalena ay noqdeen doonira waxgaradka iyo siyaasiinta magaalada Baydhabo waxay sidoo kale ay sheegeen in guuldaradan ku dhacday labadan musharax ay dhabarjab weyn ku noqonayso ragii kale ee isku soo taagi lahaa qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxayna halkaan ay ka daliishanayaan in xildhibaanadooda iyo siyaasiintoodaba ay yihiin kuwa aan la isku halayn karin waxaan ahay sir jito idinkan waad ku mahadsantihiin daawashada warbixintayaga ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed